wararka ka imanaya magaalada Burca ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ka codsadeen wasaaradaha iyo sidoo kale maamulka Soomaaliland in wax ka qabtaan buundada dheer ee magaaladaasi Burco taasoo 15 sano ah la dayactiray isla markaana dhibaato badan ku haysa dadka iyo gaadiidka halkaasii ku sugan sidoo ku soo waramay wariyaha ayaga Shafiic Maxamed Ibrahim halkan waa buundada beer waxaana ka muuqata burbur xoogan iyadoo ay waxyeeleeyeen dadka ay soo rogaan roobabku dadka deegaanka ayaa ku howlanaa sidii ay u baneen lahaayeen buundadan oo xinneen muddo 15 sano ah sidoo kale dadkan ayaa noo sheegay in xilliyada roobka ay dib ka soo gaadho gaadiidka oo mararka qaar ku dhaca buundadaasi dadkan aan la kulanay ayaa waxay wasaaradda hawlaha guud iyo wakaaladda wadooyinka Soomaaliland ka codsadeen in buundadan loo sameeyo oo baa ku dhacay halkaas laga qoday baawurta qaar laamiga dhexdiisa aya cagafyada ka jiidaya baawurta weyn markaas la yahay baawur cagafya laga keenay burco ama kuwa beeraha markaasaa ka laga jiidaa annaga oo falantari ku shaqaynayno cid wax nagu siisa aanay jirin una danaynayna deegaanka iyo beeralayda si kastaba ha noqotay aan u danaynayno marka waxaanu ka codsanaynaa dawladdu wixii annaga naga awood sarreeya inay cagafa keento oo meeshii wax ka qabataa baanu doonaynaa intay xidhnayd aan wax kaga qabay wax la sheegay waqtiga hore inay ciidamada ku taabaran jireen meeshan ma ahayd meel furan meeshan waa ilaa 15 sanadood anagu ma qodaynay dawladduna dawladda hoose ama waqti imka 2006 ay mar wax ka qabatay intii ka dambeysay anagu ma qodaynay dhaqaale iyo dhibaato badanina waa naga soo gaadhay waxa soo mooso aad aragtaana gacantaydana ku dhignay ciidanna looga qaado inaanu ka codsanayna dawladda islaya markaana baash way naga awdan tahay ciid xoog la fuushay gacanta way ka awood badan tahay in cagaf nala siiyo intaan nooga saarta ayaan u baahanna sidoo kale gaadiilada marta buundadaasi ayaa iyaguna soo bandhigay dhibaatada ka soo gaadha buundadani waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay dayactir degdeg ah la soo gaadhaan si loo badbaadiyo buundadaasi oo xidhan islamarkaana ay mararka qaar ay biyuhu kor maraan aad u ballaaran biyuhu markay biyo marayaan waaba la'aad badeeyada iyo dushaba biyuhu way ka maraan dusha biyuha ka maraan marka adeeyada waa iska xalimina oo labada dhinacba labada gaadiid way ku kala xidhmaan laakiinse waxaa dhibaatada kale aan ugu haysaa waxa weeyaan dawladdu waxay leedahay shilalku ha yaraadaan wadooyinka hagaajiya waayo iminka wadada waxaa loogu talagalay inay 4 gaari ama 3 gaari isku dhaafto iminkana hal gaari ayaa ku maraaya dirqi ama dee wax adarkaysa siduu u soconayaa dareemi kartaa haddaad iminka markaanu sii socono eegtaan oo kale waad arki doontaan dee barsaan u soconaynaa saanu meesha u marayno dawladda markaa dee waxaan ka codsanaynaa inay noqoto in dawladdan inay buundadan wax si degdeg ah uga qabato oo ciidi aasta halkii hoose biyo mar lahaayeen bay ciidi aasta abaabulka ay reer isku abaabuleen ee ay muwaadinimada ku muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana mid qof kasta oo muwaadina laga doonayo waanu ku tahniyadeynaynaa xukuumadda iyo maxaa la dhahay wasaaradda ay gaar u sii khusayso wasaaradda hawlaha guud iyo maxaa la dhahay wadooyinka waxaanu aan ka codsanaynaayo aan u sheegaynaa in ay maxaa la dhahay buundooyinka caynkan oo kale dhulka muhiimka halbowlaha ee bulshada halbowlaha u ah in wax laga qabto waxaanu kula kulannay buundadan yaree beereed oo dadka iyo gaadiidka dhibaato badan ka haysato shilalna ay ka dhaceen waxaanu kula kulannay dadkii reer beereed oo sabaabulay oo iska wax qabsan kaga shaqaynaya haddaanu nahay dadka gaadiidka isticmaala wadadan ee mara dhibaato fara badan baan ku qabnaa halkan waa meel waxa weeye togu ka tallaabo ciid fara badan baa taalla gaadiidku iskuma dhaafi karo gaadiidka xawliga u soconaya hadduu meeshan isku soo galo wuu isku dhacaayo khatar badan baa halkan ka jirtaa gaadhigu waa in meel fog aad ka aragtaa markuu meeshaa ku soo dhow yahay waa inaad baliga qabataa gaadhigaa joojisaa intuu gaadhi kale ku soo dhaafayo waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda hawlaha guud iyo xukuumadda Soomaaliland inay halkan wax ka qabtaan waa wadadii Shiinaha waa wadada halbowlaha ah ee Soomaaliland isku xidha waxaanu leenahay aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda ay qusaysay hawlaha guud iyo guriyeynta arrintaa inay wax ka qabtaan oo buundada wax la si kastaba ha ahaatee buundadan ciiddu kor martay ayaa waxay dadweynahani noo sheegeen inay cagacagaftu hoos mari jirtay waqtiyadii la dayactiri jiray hase yeeshee dayactir la'aan ku dhacday waxay sababtay inay buundadani ay ciiddu kor marto Shafiic Maxamed Ibrahim Telefishka Caalamiga ee Soomaaliya.